abey wanaagsan halkaan wariyay kulmi ku soo dhawaada qodobada warka habeenkooda ugu waaweyn dawladda Soomaaliya oo faafayn ka bixisay deegaanada maanta laga wareegay al shabaab bi dhaqaaqii ciidan oo lagu doonayo qabashada degmada Adeebaal oo socda libanada golaha shacabka oo maanta si kulul uga dooday xaaladda amni ee magaalada Muqdisho iyo xasanada xilibanada maxkamada ciidamada qalabka sida oo maanta u fariisatay dacwada asgari dhawaan degmada Balcad ku dilay qof shacab ah ciisad xoogan oo ka dhalatay madaxweynaha Kenya oo shaqo joojin ku sameeyay xubno kamida gudiga doorashada ee Raila Odinga oo bilaabay kacdoon cusub oo dawladda ka dhana xulka Holland oo u soo gudbay wareega 8 dhamaadka ee ciyaaraha koobka dunida iyo hay'adaha amniga Iran oo shaaciyay tirada rasmiga ah ee dadka ku dhintay dibadbaxyadii ka dhacay dalkaas U doona Somali Sudanese Hospital daryeel daweyn iyo dhaqaatiirtii khibrad lehayd ee dibadda loo aadi jiray bartelmaameedka Somali Sudanese waa badqabka bulshadeena marka la habeey wanaagsan dhigisayaal caawa sabti ah ayaa soo galaysa waa 3 bisha December sanadku waa 2022 Cabdi Axiis Ciid Birad ayaa caawinaa waramay aad baad u mahadsantahay Xasan Maxamed Hussein marka la habeey wanaagsan dhigisayaal ku soo dhawaada warkiyo faafasan Dawladda Soomaaliya ayaa faafayn ka bixisay deegaanada maanta ay kala wareegeen ciidamada dawladdu Al-Shabaab iyadoo dhaqdhaqaaqay ciidan oo lagu doonayo qabashada degmada Aadanyabaalna ay ka socoto qayb ka mid ah gobolka Shabeelaha dhex. Cali Cilmi Salaad ayaa ka warramay. Militariga Soomaaliya ayaa ku sii dhawaanayay inay la wareegeen degmada Aadanyabaal oo muddo ka badan 10 sano ay ku sugnayeen milishiyadka kooxda Shabaab. Ciidan wato hub iyo gaadiid dagaal ayaa magaaladan Kaabiga ku haya waxaana la sheegay in haatan ay ku sugan yihiin barnaanka magaalada Al-Shabaabkii ku sugnaa degmada Aadanyabaal ayaa isaga baxay kadib markii ciidanka dawladda ay ku soo dhawaadeen waxaana xusid mudan in kooxda ay halkaas ka qaateen matooradii ceelasha afayeenka wasaaradda gaashaandhiga Cabdullaahi Cali Caanood ayaa sheegay in ciidanka xoogga dalka ay la wareegeen deegaano badan oo hoos yimaada Aadanyabaal saacadaha soo socdana shacabka Soomaaliyeed ay soo gaari doonto war farxad leh hawlgaladii bariyaha aan ka socday dowlad goboleedka Hirshabeelle sidoodii bay u socdaan aan dagaalkii lagu qaaday masaajid Cali Guduud looga xiray cadawga ciidamadii halkaas joogay waxay sii wadeen hawlgalkoodii ciidanka xogga dalka Soomaaliyeed iyo ololka hubaysan ama xogga hubaysan ee kacdoonka shacabka Soomaaliyeed waxayna ka saarayeen tuulooyinka iyo beeralayda iyo dhulka kaymaleeyda ee cadawgu uu ku jiro way si degan uga saarayeen laana cadawga taktikadiisa waxay ka mid tahay in ay dhulkaas galaan keymaha iyo baadiyaha koox iyo unug ay u galaan oo ciidanku markuu dhaafo ay gadaal dhibaato ka geystaan ama ka soo weeraraan ciidanka saas darteed waxaa laga maran noqotay si saf ballaaran ah oo jaha kasta dhanka bari dhanka waqooyi dhanka galbeedba si degan in looga socdo waxaana hadda la jaray ilaa iyo 85 km oo ah 100 km u dhaxeeyay Aadanyabaal iyo masaajid Cali Guduud. Eeryadaas waxaa laga saaray tuulooyin ay ka mid tahay Dar es Salaam iyo Harka Dheere oo cadawga looga dilay ilaa iyo 6 inta la arkay ciidankeenana xogaga kacdoonka shacabkana laba kamid ay dhaawac ku soo gaartay. Waxaa kale dhanka Hiiraan dagaal adag ilaa xalaya saaka uu ka socday meesha la yiraahdo Mabaax waa xuduuda Hiiraan iyo Shabeellada dhexe dhacda waana magaalo muhiim u ah tuulo muhiim u ah cadawga ciidanka cadawga markii halkaas lagu galay waxay ciidanka soo xaqiijiyeen saraakiisha howlgalka sameeyay 10 cadaw ka mid ah inay dhimatay taa waa lagu guuleystay dhul u dhaxeeya Aadanyabaal iyo Masaajid Cali Guduud ilaa 30 km ah oo ka in ahaan bariyaha kale lagu mashquulsanaa shalay baa laga gudbay waa dhamaatay taasina dhankaasi waa laga gudbay mar dhow insha Allah taala war wanaagsan baad maqli doontaan oo waxaan soo afjari doornaa dhammaan xoreynta degmooyinka dowlad goboleedka Hirshabeelle si aan markaas u wajahno dowlad goboleedyada kale oo wali degmooyinkooda qaar kood ku hareen gacanta cadawga Aadanyabaal waa degmada ugu muhiimsan ee gobolka Shabeellada dhexe oo Al-Shabaab ay joogeen waxaana gacanta kooxdaasi ay ku jirtay in ka badan 10 sano xilli ka bixistooda kooxdaas ee degmadan ay noqonayso guul weyn oo u soo hoyatay ciidanka dawladda iyo dadka deegaanka xilibanada golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta doodada ka yeeshay xaaladda amni ee magaalada Muqdisho iyo sidoo kale arrimaha ku aadan xasaanada xilibanada baarlamaanka
Cabdiraxmaan Ahmed Gacal ayaa warkan faahfaahinay. Kulanka xildhibaanada golaha shacabka oo maanta ajendiisu ahaa aqrinta koobaad ee hindisa sharciyeedka korontada iyo warbixin laga dhigaysanayo xildhibaanadii ka yimid furumaha dagaalka ayaa isbeddel ku yimid kadib markii xildhibaanada ka tirsan golaha shacabka ay mooshin ka keeneen ajendaha kulanka ee maanta. Ajendaha kulanka ayaana waxaa loo beddelay ka doodista arrimaha amniga dalka iyo xasaanadda xildhibaanada. Xildhibaanada golaha shacabka ayaa ka dooday amniga iyo xasaanadda xildhibaanada iyaga oo dhammaantood sheegay in xildhibaanadu dhibaato ku qabaan marista wadooyinka Muqdisho. Qaar ka mid ah xildhibaanada oo kulanka ka hadlay ayaa marka hore sheegay in la doonayo in hay'adaha amniga si degdeg ah loo horkeeno baarlamaanka si wax looga weydiiyo xaaladda amniga ee dalka. Waa kuwan qaar ka mid ah xildhibaanada oo doodka keenay xaaladda amniga ee dalka iyaga oo laamaha ammaanka ka dalbaday inay hor yimaadaan xildhibaanada golaha shacabka si wax looga weydiiyo xaaladda amniga ee dalka. Waa laga doonayaa ka daro dibadal 200 tilaabo meel u jirta madaxtooyadeenni inay 20 saacadood ay ka dagaalamaan qolyihii nabadiidka ee madaafiicda madaxtooyada lagu soo garaacay guriga korkiisa loo fuula ayaa ka sii daran ilaa ay haddana cid loo xiray iyo cid loo maxkamad loo soo taagay ma oo aan ahayn guddiga loo saaray way badatay waa inaan ka gudubnaa. ciidanka wax ku leeyihiin xariir sameeyaan xariir sameey xilwaan aan kaana wataay mana qaan xariir sameey warqada taal soo dagaari lagu baara xilwaan maxaa waa marka daani wadada lagu baara lagu dhibaayo oo waqtiga goorum ku imaada intani 3 saac saac 2 saac soo baxanay 4 saac soo galo wadada 2 saac ka badan ku jiray saf dheer oo galay soo dagaal lagu baara xilwaanaha soo dagaan gaari kor fur qof gudaha ku jira soo bixiyo fa sharaf daro waay madan gudaha wax ka cabsaneynaa sidaan wax laga bedelo saan ugu mudul qaadan doono fur wax ku toorneyna wasiiradeena loo waco amniga loo waco maasaad loo waco xijaar loo waco ooyo loo waco intoo la imaada kulligoodu aan la xisaabtino sida aad noo hoggaaminaysaan kuma qanacsanin aad bay u hoosaysaa waa mas-uuliyaddii aanu inii igmadnay nooca ahayd waxay u eegtahay maalinba maanta kasii dambaysa inaad hoos u dhigaysaan waana ta keentay saaka in sharaf dhaca inta la arkay leegu nagu dhaco idinka ayaa la idinka arkay idinkaa ismaamulay baabuur isku wareejay ciidan isku wareejay aqalladiina camirtay dadka mas-uulka ka ahayd inay doorteena xilleyskama idin saarin sharaftoodina mayna ilaalin mana idin xurmayn waxaan rabnaa inaan idin la xisaabtano si rasmi ah in la xisaabtano ama si rasmi ah loo hoggaamisaan cabashada wadaanaga aynu keenayn meesha kula laxno. geestooda qaar ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ayaa sheegay in muhiim tahay in la isbaaro maadaama dalku uu ku jiro dagaal ka dhan ah al-shabaab. annaga waxaa nagal rabaa amnigeena annaga ilaarsanaa nagal rabaa laakiin annaga intaas uu istaagno hal maalino oo baawurta la baari taas inaan ka hadalno ma baahbo ana hal mid waa qabaa xeer hoosaadka ama dastuurka xildhibaan ma la baaraa meesha ay ku jirtay in laga bixiyaa qabaab aniga sababtoo ah in la isbaaraa saxay xaqiiqada runta markii laga hadlo war maxaa lagu baari waaye gurigaaga markaad soo bixiso waa cabsanaysaa baarlamaanka wuxuu ku yaalaa madaxtooyada waa lagu baaraa meesha mas-uuliyiinaa joogaan iyadoo mucaarad iyo muxaafad cidba aan la kala ahayn sababtoo ah walaalyaalow muhiimada annaga aragnaa waxay tahay aa uu istaagno fadha meeshaa ma jiro meel loo laabtana ma leh fadha meeshaa ma jiro aa uu istaagno dalkaa annaga inaa badbaadin dalkaan badbaadinuu rabaa dalkaan shaqayaa laga dhigna waa lisbaaraa iyo malisbaaraa shaqayaa laga dhigna 20 meel u jirta gurigayga waxaa lagu qabtay saaka nin shabaab bila roosa agteeda degana horta xaaladda saasay u taagan tahay annaga markii aan indhaha istirin annagoo ilaalinaynaa u doodayna sharafteenna doonayna xasaanadeena inaan lagu xadgudbin haddana wacyiga jira aan ogaano oo aan runtii wajahno. ugu dambeyntii guddoomiyaha golaha shacabka oo ka hadlay amniga iyo xasaanadda xildhibaanada ayaa xusay inaan lagu xadgudbi karin islamarkaana lagula xisaabtami doono ciddii xildhibaanada ay soo taagta. guddoomiyaha ayaana faray guddiyada kale ah guddiga difaaca iyo guddiga arrimaha gudaha iyo amniga inay soo diyaariyaan kana soo talabixiyaan doodaha amniga guud ee dalka ee xildhibaanadu maanta yeesheen. Cabdiraxmaan Gacal oo maasan tahay maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa maanta u fariisatay dhageysiga kiis loo haystay askari dhowaan qof shacaba ku dilay degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Luul Maxamuud Aadan ayaa inoo faahfaahinaysa warkan. maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa maanta dhageysatay dacwadda eedeysanay Cabdiraxmaan Cadow Ciise Maxamed
oo 29kii bishii ayna ka soo gudubnay Febraayo sanadkan degmada Balcad ku dilay marxuum Saleh Abdulla Ahmed. Marxuumka ayaa xilligii la dilay ku safray wadada xariirisa Muqdisho ee Balcad, halkaas oo isbaaro u teelay eedaysanaha maanta maxkamada ka soo muuqday, kaasoo si bareer ah dil ugu geystay marxuum Saleh Abdulla Ahmed. Xafiiska xeer ilaalinta maxkamada oo warbaahinta la hadlay ayaa maxkamada ka dalbaday in la fuliyo hadalkii madaxweynaha oo ahaa in la dilo qof kasta oo isbaaro dhigto. Sidaa darteed mas'uuliyadda cadaaladda maanta Ilaahay idinka ayuu garbihiina suray. Annagoo ku kalsoon maxkamadda cadaaladdeeda, waxaan si sharaf leh uga codsanayaa maxkamadda inay eedaysanaha ku xukunto dil toogasho oo ah qisaasta marxuum Saleh Abdulla Ahmed, iyadoo maxkamadda ogsanaysa marqaatiyaashii goobjoogayaasha ahaa ee maxkamadda horkeenay, iyadoo maxkamadda ogsanaysa qaraalkii uu garsoorka ka hor qirtay, isagoo iyadoo maxkamadda ogsanaysa aayadda 178 suuratul baqara iyo 45 suuratul maida iyo qodobka 434 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, si ay tusaale cad ugu noqoto in ciidamada shaqada ku jira, howlgallada ku jira, shaqada haya aysan isbaaro u dhigan, isla markaasna isbaaro kaliya maahane aysan naf karaamaysan aysan u dilin, si cad oo micna darro ah aysan u dilin. Maxkamaddu waa maasanta. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa go'aan ka gaari doonta eedaysanaha maanta maxkamadda la horkeenay, kaas oo la filayo in cadaaladda la marsiiyo. Xiisad ka dhalatay madaxweynaha Kenya oo shaqo joojin ku sameeyay xubna ka mid ah guddiga doorashada Kenya oo ka taagan iyadoo Raila Odinga uu bilaabay in marka uu abaabulo ka dhana xukuumadda ka bilaabo dalkaasi. Maslaxa Abubakar Haaji ayaa warkan Nairobi nooga soo diray. Dalka Kenya waxaa laga dareemayaa xiisad xoogan oo ka dhalatay tallaabo siyaasadeed uu qaaday madaxweynaha dalka Kenya William Ruto, taasi oo la xiriirta in uu shaqo ka joojin ku sameeyay afar sarkaal oo ka tirsan guddiga doorashooyinka madaxa bannaan iyo xuduudaha dalka Kenya IEBC. Afarta sarkaal oo ka soo horjeestay markii lagu dhawaaqay natiijada madaxweynenimo bartamihii bishii Agoosto sanadkan 2022-ka in madaxweynaha jamhuuriyadda Kenya uu ku guuleystay doorashadii dhacday William Ruto. Ruto ayaa loo arkay in argudasho siyaasadeed arintan uu sameeyay, durbadiina waxaa arintan ka dhalatay cara siyaasadeed. Waxaa hadlay hoggaamiyihii doorashada uga adkaaday Raila Omolo Odinga, kaasi oo guud ahaanba taageerayaashiisa ugu baaqay inay dibadda u soo baxaan ayna qaadaan tallaabooyin waaweyn oo ay dowladda uga soo horjeedaan. Xukuumadda Ruto waxay bilowday qorshe ay xilka kaga qaadayso afarta qof ee cadaaladda u taagan, ayuu yiri Odinga oo aad u caraysna. Waxaana uu ku eedeeyey Ruto inuu isku dayayo inuu la wareego maamulka doorashada soo socota sanadka 2027-ka. Waxa uu ugu baaqay William Ruto taageerayaashiisa inaysan ku dhex milmin siyaasadda, isla markaana waxa uu yiri taageerayaasha mucaaradka mar walba waa cadaalad doon. Sidaa daraadeed, waxaan ugu baaqayaa taariikhda marka ay ku beegan tahay 7-da bishan December iyo 12-ka bishan December in banaanbaxyo waaweyn ay dhici doonaan, isla markaana la isugu soo baxo banaanbaxyadaas oo looga soo horjeedo dhaqdhaqaaqa siyaasadeed ee lagu beegsanayo xubnihii diiday natiijadii doorashada. Raila Odinga ayaana tilmaamay inaan la aqbali doonin in mar kale la caburiyo shacabka, doorashada soo socotana hadda loo sii diyaar garoobo sida uu hadalka u dhigay in la boobo. Lama oga inay suurageli karto rabitaanka hoggaamiyihii ku fashilmay doorashada dhowr jeer oo hore, Raila Odinga ee haatan hoggaaminaya mucaaradka, ee ah in dibadbaxyo dowladda ka dhana xilligan la qabto, iyadoo dowladda muddo kooban oo keliya ay dhisan tahay. Maslaxa Abubakar Haaji, KNN, Nairobi. Xulka qaranka Holandna waxay u soo gudbeen wareega 8-daadka koobka dunida sanada 2022 ee ka socda dalka Qatar. Xulka Holand 3 gool ayay kaga adkaadeen xulka qaranka Mareykanka oo iyana guuldarro qaraar kala kulmay ciyaar goor dhaweed soo dhamaatay.
waxana markan ay sugi doonaan natiijada kulanka Argentina iyo Australia labadaas xulki soo gudba ayayna markaa ku dhici doonaan ama ay u bixi doonaan ciyaaraha xiga ee wareega 8-daadka koobka adduunka 2022 waxaana noqonayaan xulki oo reey ee markan ka soo gudba wareega 16-ka iyadoo oo markan ay ka mid noqonayso holan xulalka loo saadaalin karo inay natiijooyin fiican ka keenin karto koobka adduunka 2022 ee dalka Qatar ka socda halka warkaasi aad inaad kala socotaanna waa KNN Muqdisho imanka akhbaraadka dibadda hay'adaha amniga Iran ayaa soo saaray qiimeyntii ugu horeysay ee rasmi ah oo ku aadan qasaaraha ka dhashay banaanbaxyada rabshadaha wata ee dalka ka dhacay iyadoo sheegtay in 200 oo qof lagu dilay tan iyo bishii September wadanka Iran qoraal la daabacay ayaa lagu sheegay in xubnaha golaha amniga ee wasaaradda arrimaha gudaha Iran ay xaqiijeen dhimashada ilaa 200 oo qof iyadoo dadka dhinteen ay ku jiraan dad markaasi sifa aan sharci ahayn ay u direen ciidamada Iran xilli ay doonayeen inay baajaan dibadbaxyo gelgelay dalkaasi Iran warkii habeen oo kala socoteen keenay nagaa intaadiga istiyaal